hello si duwani maalin ba maalin ka dambeysa maalmaha farxadda ciida sisalimida suuqida magaalada Hargeysa waxay leeyahay li ciyaan maalin barba marka ka soo baysa ka soo badan ayaa dadweynaha kale gidsan kuwaas oo doonayay in carruurtooda farxadda ciida kala qaataan isla markaasi dadkiidu u biyaan waxaas ay hilmaameen baashana ka baxday ka taxadirista iyo kotoriska xanuunka coronavirus ee dhimashada badan caalamka ku keenay sidoo kale shaariicda suuqida magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu arkayaa qalabka mikrofoonada ee codka qaada kuwaas oo bulshada qaybaha kala duwan lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa u muuqata mid iska indhatiraysa isla markaasina dhagaalka fureysanaysa fariimaha uga imanaya isleeyahay bulshadu way gabtay kaalintii ay ku lahayd cudurka in kiya kala fogaanshaha way gabtay baan anigu qaba waxaana ku kalifaya bulshadeenu waxa weeyaan bulshada reer miyiga oo miyi ka soo gashay sidaa daraadeed aan aqoon u lahayn dunida waxa ka dhacaya haddii ay waxbarasho tahay wax alla waxay war u hayaan ma jirto marka waxaa adduunka ka dhacaya warba uma hayaan waa la yaabaya diintoodana aqoon uma laha maadidana ma yaqaaniin sidaa daraadeed waxay ka hadlayaanba la yaab wax la yidhaahayo la yaabayaan haddii la yidhaah waar kale fogaada waar diinteenu kale fogaashaha way ogoshay waar maadiga waa laga ogolyay dhakhaatiirtu way ogoshay haddaa tidhaahdo ma aqbalayaan bulshadu caruurahan waxaa lagaga imaanayaa guriga say tahay waxaana weeyaan inay taxadarno oynu maaska xidhanno iyo galoofisyada oynu faraxalka ku dadaalo iyo nadaafadda buuqa iyo bulshada halka isugu imanaysa ururkana inaynu iska ilaalino ilaahay ba caafimaadka iyo caafimaadna allah ayna siiyo allana haynaga dulqaado caruurahana dumarka waxaan ku wacyigelinayaa inay caruuraha kaga yimaadaan hooyooyinku guryahooda oo iyagu soo baxaan madaxweynaha sharafta lana waxaan ka codsanaynaa jeelashan buuxa dadkan ku xidhan inuu soo daayo wixii dil iyo dhiiggalena uu ka yimaado uu cafis dambe fidiyo ayaan ka codsanay inkastoo dad waaweyn oo waalid inagaga xidhayeen jeelka gabilay isagana intaasaan ka codsanay wallaahi wallaahi arrinkan horta de ilaahun baa inaga qaban kara arrinkan ilaahun baa inaga qaban kara waxaa keliya lagaga badbaadayaana waxa weeyaan alla ka cabsi iyo sadaqad la bixiyo laakiin soomaaliland ahaan markaad eegto guddida loo magacaabay koortaga caabuqa covid 19 waxa laala wax ka jiraa ma jiro ilaahun baa dadka badbaadin kara waayo lambarkana ay leeyihiin soo garaaca haddii la garaaco lama qabtaba waanu ognahay suuqan waa hayn waxaa ka taagan waad arkaysaa cidhiidhiga ka jira iyo dadku intay isku jiraan waana halku ka bilaabmay xanuunku waa number one ninkii ugu horreeya ku dhintay ee laga helay soomaaliland halkanuu saddex meeradood ku lahaa saddex bakhaar waxa uu shaqayn jiray labaatan qof labaatankii qof lama xakamayn ee suuqii bay joogaan ummaddiina dharkii ciiday suuqii u doonanaysaa markaa guddidan la sheegaya hadday jirto suuqan waxaa laga qabto qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana u muuqan khatarta uu geysan karo xanuunku la saadaalinayo inay faafitaankiisu uu kordho haddii aan taxadar badan laga muujin qaybo ka mid ahay bixinna qalabka ka hortaga xanuunka ee afxidhka amase face maska intooda badani kama aysan taxadirin meelaha ay bulshadu ku badan tahay tani waxay noqon kartaa caqabad kale oo sahlaysa inuu xanuunku bulshada dhexdeeda si xawliya ugu faafo amse muuse cabdi xamse talxa telefishinka madaxa banaan star tv magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland